laakiin markaad fiirisid markaad fiiridid dad cusub way yimaadeen waa run, dadkii horena way joogaan oo way degan yihiin, degmooyinkiina hadda guddoomiyeyaal bay leeyihiin. Maxaa ka qaldan, maxaa ka qaldan? Haye, degmada aniga aan guddoomaha ka ahay waxaa la yidhahdaa degmada Boondheere. Si fiican. Haye, labadi kun iyo todobadii ayaa waxaa lagu dhuftay 15 xabo. Yaa kugu dhufanaya? Yaa kugu dhufanaya? Soomaalida meesha degay, Soomaalida joogtay markaas waqtigaas joogeen. Waxaan ka hadlayay UN-ka waxay noo ogolaadeen reer Boondheere haddaan nahay in ay noo dhistaan 500 guri. Waa gartay. Waxaan ku sheegay dadka meeshay marayaan. Markii aniga warqadda la ii keenay guddideen wacay dadkan isku waxaan dhahay waxaan helnay khayr guri aan noo dhisaya. Waxaan rabaa inaan maartay aan baqtiyonasiid sameyno oo nuwalba gacanta gashto oo dadka Soomaalida degan degmada Boondheere maartay aan loo kala eexan oo mutaqaan nin walba soo nasiibkiis uu ku helo. Waxaa la fikiriyey marka waxaa la yidhi anaga dadka meesha degaa qaar ka mid ah waxay ku leeyihin anaga wax toosa ma lihino, si adiga toosa u helaysaa waxaan waxa iskale degmada dad Soomaalidana degan waa loo qaybinaya gacantaada gasho. Aniga intakii waxaan dhahay wax kama rabo, walla waana iga dhacdeed. Waa run. Waxaa la yidhi nin kibirsan waaye lacag uu meel soo gashtay ayaga dilow isku bilaabeen. Waa gartay ilaahay amarkiisu waadana waa dhexgalay. Waxaan dhahay ma rabtiin miyaa sayreen haa ma rabnaan warqadan ka saxeexay waxaan u diray bari. Waa gartay. Waxaa ila joogay oo ila shaqeynayay wasiirka xogeenka maaliyadda hadda professorka. Si fiican. Ayuu ahaa ninka qaabishanaya markaas maaragtay United Habitat. Aad iyo aad. Nation Habitat. Hadda xabadahaas kugu dhacay hadda ilaahay waa ka badbaadiyey. Aniga waa xabadihii dhimasha laiga tigay waad maqashaan malaa kulley waa laga sheegay university meel oo dhan waa laga sheegay. Aniga waa la qaaday wiilashii meesha jooga ay yimideen inaan noo lahay arkeen talka i geeyeen dhakhaatiirtii oo Soomaaliyeed oo yaqiina mutaqaan ugu dadaalay ilaahay amarkiisna haddee waxay ilaahay ii sakhray. Waa run. Marka maxaad soo jeedinaysaa adigoo dalkaaga u arkay? Waxaan soo jeedinaa Soomaaliya dadka hadda jooga meeshan oo la yidhaahdo Soomaaliya oo haysato 3,333 kilomitr oo badan ah iyo 4.15 milyan oo dada, waxaan soo jeedi lahay dadka madaxda ka ah meesha madaxweynaha kasoo bilow ilaa dibutaatiyaasha lasoo doortay oo qabiilka lagu soo doortay inay isku dayaan inay ay furaan laba ceel oo Soomaaliya benzin ah ama hal ceel oo petrol ah ama hal ceel oo gaas ah inay furaan dadka baahiya haysta baahi iyo faqri iyo cilmi darro haysta. Haddii markaa hal ceel kaliya la furo dadka hadda kusoo jeeda madaxweynaha iyo dadka kale kusoo jeeda kuwa kaleto ismasbiraha iyo kuwa gobolada jooga way kala dhigi lahayen xagga badday fiiri lahayen. May badda kaliya maahan, berigana waa laga soo dalka inay barwaaqadiisa ka faa'iidaystaan waaye macnaagu. In hal xaba maya Soomaaliya 4.15 milyan waa 15 milyan ka dhig waaye. Waa run. Waxaa ku aado hal ceelo badda ah iyo hal ceelo beriga ah. Aad iyo aad Cabdikariim waa kuu mahad celinayaa dabcan adigoo Maraykan jooga. Waxaan ka iloobay. Iyo waxaan ka iloobay in mataqaanaa Soomaalidu ay yeelato saaxiib run ah. Soomaalidu saaxiib run ma yeelan. Mana yeelan karaan waayo axdi ma leh. Aad baan ku ninka marka wax saxeexo kan soo socdo waa tuura waxaas. Dadkii fiirin maayo dadkii lagu saxeexay magacoodii iyo sharaftoodii iyo dalkii lagu saxeexay in dadkan ay hore u mariyaan ma fiirinayaan ee dantooda gaarka ay fiirinayaan.